iyadoo lagu guda jiro toddobaadka dhireynta Puntland ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland 600 oo geed ugu deeqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe taasoo kor loogu qaadayay bilicda iyo horumarka garoonka xarunta Bilicsan ee xanaaneynta dhirta ayaa ka qayb qaadatay dhireynta iyo bilicda magaalooyinka Puntland waxaana munaasabada deeqda dhireynta ah ka qayb galay wasiir dawlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maamulka shirkadda dhireynta ee Bilicsan جامع أول جامع وكمده مامولك شركة ديرينتا Bilicsan ayaa ka warbixiyay adeegyada ay hayso xarunta dheeraynta kusoo dhawaada shirkadda Bilicsan sida halkan idin ka muuqato waxaan gadnaa saddex qaybood oo dhir oo kala duwan oo noocyo badan kala duwan leh waxaana geed miroodkii oo dhir aad u kala duwan leh babaay leh cambe leh afagaadho leh saytuun leh rumaan leh babaay leh marka intaas nooc kala duwan babaay ayaa ismi wasiir hayna waxaan kaloo aanu waxay kala duwan oo waxyadii oo colors kala duwan oo fiican leh marka shirkadda noocaas hayna dhirtaas noocaas oo kala duwan ba ku gadnaa magaaladana shaqo fiican ba ka qabanaa idinkuna qayb naga lahaydeen oo maanta marka wadooyinka waaweyn ma dhaan waxa aad noo soo jiidanaya bilicda iyo farxad binoo tahayna anagu dhisnay oo dhireynay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland Cabdi Axmed Nur Xilmi ayaa u mahadceliyay shirkadda Bilicsan oo door muhiim ah ka qaadatay dhireynta magaalooyinka Puntland dhiiri gelino runtii shirkaddan Bilicsan oo ayadu dhirta hadda aad arkaysaan keentay mid ka badanna ku beertay magaalada iyo gobolada kale ee Puntland gaarsiisa runtii oo ah dhir intii la kobcin lahaa 3 sano iyo laba sano ay ku gaar lahayd ku keenay iyadoo dhaadheer oo la soo xanaaniyay dalka dibadiisa ka keenay aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa wasiir dawlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland Cabdirashiid Cali Geele ayaa dhiirigeliyay dhalinyarada ku dhiiratay in ay dalkooda wax u qabtaan ee shirkadaha bixiya adeegyada dhireynta wuxuuna bulshada ka codsaday in ay ilaaliyaan deegaanka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kala kaga soo qayb galo dhiirigelinta loo sameeyo shirkadda Bilicsan oo ah shirkad runtii shaqo fiican ka qabatay deegaanka Garoowe iyo nawaaxigeeda iyo gobolada Puntland oo dhan dhirta ay keentay ayaa meel walba ku beeran hadda aad iyo aad baan u mahadsan yihiin aad baan runtii u dhiirigelinaynaa inay shaqadooda sii laabaan dhirtan oo ah dhir waaweyn oo maanta bixi karto suuqyada magaalada iyo walba ku beeran iyo wadooyinka runtiina maalintan oo kale agaasimaha ka soo sheekeeyay maalinta ay ku beegantahay waxaan ugu tala galay in lagu dhiirigeliyo ama lagu waaniyo inay shaqadooda sii laabaan shirkadda Bilicsan aad arkaysaa meelaha qaybtood hadda roob bay noo dahay dooxooyinkeenii quruxda badnaa wow oo kale iyo meelaha bixin iyo galabti marka la aado lagu soo afurayo in qashinka laga imaanayo arrintaasna waxay ku tahay deegaanka runtii foolxumo waxay ku tahay dhibaato marka reer Puntland waxaan u sheegaynaa inay arrinkaas ka waantoomaan suwayska ay warbaahinta dawladda Garoowe